السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaanu bilaabanaa cashirkeeni practicalka ahaa ee programka loo yaqaano database-ka, gaar ahaan Microsoft SQL Server ee versionkiisii ugu dambeeyay ahaa 2014. cashirkeeni hore waxaanu kusoo qaadanay theory ku saabsan database-ka, wuxuu database-ku yahay, iyo overview aan kasoo baxnay database-ka qeexidiisa. cashirkan waxaanu guda galaynaa qaabkii practicalka ahaa aan u sameyn lahayn database anagoo program gaar aan isticmaalano. programkaas oo aad shirkadda Microsoft iska leedahay. first markaad cashirka aad kusoo shubatay programka, insha allah linkiga hoostaan idin dhigaya, descriptionka youtube-ka hoostiisa idin dhigaya downloadka. marka ugu horeysa markaad saa ugu soo kicisaan programka, waxaad sameynaysaa wax kale ma sameynaysa, saas shaashadana kuu soo baxaysa. shaashadaas markay saa kugu soo baxdo waxaad dhahaysaa connect waad dhahaysaa. connect marka dhahdi waxa kusoo baxaya database-kii. first laakiin waxaa jira waxyaalo ka horeeya intaad connect dhahin. marka ugu horeysa inaad haweysid u baahan yahay. marka ugu horeysa marku saa kugu soo baxo halkaasaa marka hore qofka ugu horeysa halkaas waxba kuma qornaa, hadda magacani waa ku qoran, laakiin marka ugu horeysa kuma qornaa. halkaa ma ku dhifatay, halkaasaad tegaysaa browse for more baad tegaysaa. then waxa kusoo baxaya bahalkana kusoo baxaya. haddaan bahalkan dooran connect kuma dhahaysa ku diidaya. then waxaad halkaasaad dhahaysaa database engine baad ku dhifanaysaa calaamadda balaaska. maxaa kusoo baxaya? waxaa kusoo baxaya device-ka namekiisa, macnaa computerkaaga magaciisa kaaga soo baxaya halkaa. okay baad taabanaysaa, device-ka magaciisa ku dhufanaysaa, okayna waa si taabanay. then automatically magacii halkan isku soo qoraya. markuu saas kusoo qoro bes halkaas umaad connect ku dhahaysaa. laakiin marka ugu horeysa halkani waa empty space, waa saas oo kale, halkaas waa maran tahay. then wax kale ma samaysaa, ka badaysaa dag browse-kii engine soo furanaysaa, then magacii baad click siinaysaa, then okay baad siinaysaa, then connect baad dhahaysaa. bes ba markaasuu kuugu xidhmayaa SQL Server kuugu xidhmaya. marka waxaa jira problems fara badan insha allah aanu soo duubi doono oo markaaga hadduu kuugu xidhmi waayo saan ugu xalin lahay problemka. how to fix baa loo yaqaana, saa loo xaliyo problemska faced you, macnaa markay kula kulmayo markaad SQL isticmaalaysid. casharaan insha allah ka duubi doona gaar iyaga. then markuu saa kuugu xidhmo, programku waa program ugu waaweyn ee loo isticmaalo database building. database-kuna waa shay aad u muhiim oo ka caawin doona to build a new program invention inaad la timaadid, oo aad samaysid program gaar ah oo aad u samaysid school ama market ama meelkaad doonaysa ama jaamacad aad u samaysid. marka first waxaad u baahan tahay database. macnaa database-kani wuxuu ka caawinayaa programka aad insha allah aanu bilaabano visualka, isaguna socdo hadeer dubistiisu ay socoto, buu kan kaa caawinayaa oo wuxuu sameynayaa inuu daatadii kuu keediyo halkan. macnaa waa server, he is act as a server, macnaa wuxuu shaqeynayaa sida serverka oo kale. marka first markuu programka noo soo kacay, markuu programku first saa kugu soo baxo, waxaad rabtaa environmentka inaad kala taqaanid. environmentka sheyga intaan waxba sameyn waa inaad environmentka, macnaa waxyaalahan ku xeeran waa maxay. marka ugu horeysa kan waxaa loo yaqaanaa intan waxaa loo yaqaanaa object explorer. marka object explorer wuxuu ka kooban yahay menu, waxyaala yaryar sub menu loo yaqaano kasii dhex samaysma. marka first halkaa ugu sareysaa intaa horta kolobka aan sharaxo, intaas waa connect, macnaa waa connectedii markii meesha kusoo arkanay. tanna waa isla connectedii, tanna waa disconnected. tan haddaa click saayo wuu ka baxayaa, wuxuu dhahayaa connectgiisa samey. tanna waa refresh, macnaa waa isticmaali doona in badan baan isticmaali doonaa. kana waxaa loo show balls health state for macnaa caafimaadka uu eegaya database-ka. marka first magaca waxaa kusoo baxay magaca device-ka computerka isticmaalisa magaciisa. kan waa database-kiiska, kan waa security-giiska iska xidhno, kan waa server objectiveska replace. macnaa wax lama isticmaalo, waxa ugu badan isticmaalano waa security iyo database, oo labada ugu muhiimsan ee database-ka laga isticmaalo. marka first database-ka haddaan isku soo furanno, macnaa halkaa yar balaaska umaad click siinaysaa.
maxaa kuu soo baxaya database-kii aad samaysatay intan waa database-kii anuu aan hore usoo samaystay marka waxa isweydiin leh saan u abuuraa database ardaygu markuu soo furo oo halkaa arko saan u abuuraa database intaan database-ka gelin wax sharaxna halkaa yar sare inta wax loo yaqaanaa menu bar mina waxa halkaas waa faylka waad ku dul dhifanaysaa faylka haddaan ku dul dhifto barnaamijka iga yara culus faylka haddaad ku dul dhifatay waad garanaysaa waxa kaaga soo baxaya disconnect connect open save inaad save garaysatay inaad ka baxday computerkaba marka waad garanaysaa halkana waa edit maxaad ka bedelaysaa debug markuu soo kacayo wakaa intana waa in muhiima qaybta ugu muhiimsan aan nii sheego waa qaybta new query loo yaqaano new query waa qayb aad u isticmaalno qaybtana waa qaybtii save-ka qaybtana waa open new adu waa qaybo fara badan marka marka ugu horeysa waxaan sameynaa laba qaab baa jira marka barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay laba qaab oo kala duwan first waxaa jira laba qaab oo kala duwan aan insha Allah mar walba aan dhigano walba aan ku dhigano labada qaab mar dhifa mooyaane marka labada qaab waxay kala yihiin bas weydiin leh labada qaab waxay kala yihiin waa practical waxa loo yaqaan ama manual oo aad u isticmaalaysid management SQL Server Management Studio isticmaalaysid mana waxa loo yaqaanaa new query baa loo yaqaanaa waa qayb gaara new query marka cashirkeeni new query iyo labada qaab baan ku sameeynaa manual iyo new query haddaanu new query ku sameyno qaybta ku horeysa new query baan ku sameeynaa then wax tagaysa wax kale ma tagaysa halkaa ku qorata new query click baad siinaysaa marka wax kuu soo baxayaa warqad caddaan ah waxba ku dul qornayn anagu wax ku dul qoran insha Allah programkii baa aduu istageera galaya culus ka noo soo kaco wakaa warqadda cad baan ku qoranaa code wax loo yaqaan code baan ku qoranaa marka first wax kasta wuxuu leeyahay significant code macna wax u gaar ah buu leeyahay marka first markaad abuuraysid database waxaad samaynaysaa code waxaad qoraysaa loo yaqaano sida soo socota waxaad haysaa create database macna database abuur create database sugan qore database marka waxaad qoraysaa create database ma qortay hadaba magaca database ku bixin lahayd ka soo qaad waxaan bixinaynaa first lesson halka wax kale kuma qoraysid waxaad doonaysid ku soo qoraysaa first lesson baan ku qortay akaway tiidaas akhirtay first lesson maska qortay ka magacii marka ma qorata create baad abuuraysaa database ma abuuraya create kana waa English database ma abuuraya ka database magaciisa loo yaqaanona waa first lesson marka dan waxa sameynaysaa intaad highlight siisid baad halka maxaa qoran execute waad ku dulifanaysaa dan execute ma ku dufatay halka maxaa lagu soo qoray command complete successfully macna halka wuxuu ku sheegayaa mar walba in wixii aad saxday inuu waxan saxan yahay inuu qaldan yahay wax ka qaldan yahay halkan waa qayb aad muhiim oo message box baa loo yaqaanaa wax ku sheegaysa hadba error-ka jira aad database ma bad wax qaldaysaa kaasad halka ku sheegay waxaad khaldan halkaas ku noqo bay ku dhacaysaa qaybta qayb muhiim ah marka hadda wuu noo samaysan tahay markaasaan halkan markaasaan u eegnay noo samaysan tahay database-keeni ba soo furaanaa first ma aragtaan talow halka ma aragno hadeer maxaa sababay cilad yar baa jirta ka new query markaad ku abuurtid bahalku wuxuu beeray waxa loo yaqaano refresh mina in dib loo cusboonaysiiyo wax kale ma sameeyay database kaas click siinaysaa then refresh waxa loo yaqaano baad halka refresh tiba isticmaalaysaa ama F5 isticmaalaysaa click basi marka hadda refresh uu siiyo weyn uu soo baxa first lesson waka database-keeni waka first lesson tan si furno tables book ka view wishes-ka intaas oo buuxaas uu dhan ka kooban yahay marka waa ka waxa sameeyna wax kale ma sameeyno hadeer new query waa taqaan query code baa loo yaqaan waxan marka query code waxana loo yaqaan marka waanu abuurno marka rabnaa inaanu ku abuurno manual waxa loo yaqaan macna anoo isticmaalay new query kan iga saarba then waxa sameeysaa database-kayga email maskaray waxa sameeysaa database-kaas right click siinay ma siisay then new database waad ku dhufanaysaa waa qaybtii manualka macna wax kale si code ma qoraysid
click baad siinaysaa magacii baad sameynaa haddeed waka waxaa noo soo baxay boxkaas noo soo baxay halkan maxaad ku qoraysaa magacii database-ka kasoo qaad waxaan bixinaynaa database-kana kobciye software aan ku qoranaa ka kobciye magaca database ku qoraysaa inta wax marka ma bidaysid okay baad siinaysaa okay ma siisay automatically database-kani buu aadaya marka maxaan ku qornay halkaan ka eegno kobciye software ka database-kani oo abuurno marka asxaabay casharkeena horta intaasaan ku joojinaa introduction-ka ahaa ee ku saabsan sida loo abuuro database-ka iyo waxyaalo kale oo ka yara duwan marka casharkeena labaad waxaan u gudbanaa sida table-ka loo sameeyo oo cashar aad u muhiim ah asxaabay casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.